and officer gonna be another Fiona Dulekeda, Nashuki Alakamka. Just the same. Wayne, what they can put Kalakan Machinita, Nimam Musa Midwaya Ledaha, Wahanchuga Mugada, the history, Kamka Traskehan. Marka dhibaatooyinka meeshan waxa ay taayeen kaga warameen dadan Soomaalinahay waxaan in bishii 2012keedii xageed ka timid waxaan ka imid magaalada Soomaaliya wada xageed soo martay marka waxa soo maray Liibiya Italia to history Liibiya Italia ha history badda soo maray waxaan ku jiray la habeenya maalin wada hadu gasho tartay wadanka wadankayga de dhibaato naga soo tagnaa kulli wasa garansa Soomaaliya dhibba ka jira waa dhibaato imisa safarkaagu qaatay imisa bilood imisa maalmood shaadu shan bilood lix bilood ilaa lix bilood safarkaaga bal xageed ka soo baxday marka la eego Afrika Soomaali xiseed soo waxaan ka soo baxay Ethiopia sababa to Sudan to Libya to Italia wagartay maxaad kala kulantay safarkaagii saxaraha iyo Liibiya iyo Suudaan safarkaygu waxaan kala kulmay adigu khayr bay idin kala kulmay insha Allah markaan bad soo galan bay igu macjisa badnayd habeenii maalin aan ku jirnay ee doonta aan ugu dalashantay doonta aan ugu dalashantay habeenii maalin aan ku jirnay laakiin wallahi waa ilaahay uu nagu badbaadiyay alxamdulillah rabbil caalamin kadib maxaad amarka doonta dalashantay doonta ma ka dalashantay waxaan badbaadiyay marka Mareykanka haye in saqafada hayda waxaan ahayn adigu 380 qof oo shan waxaan ahayn laba doomood baan ahayn marka ciid wax ma noqotay ma ciid waxba ma noqon laba dumar aan ugu dhalay waxba ciid ma noqon alxamdulillah ana badbaadiyay markabkaas talyaanigu na keenay talyaanigii ba kaamna lagu xariyay qaarna fara laga dhigay qaarna way diideen anagu waxaan ku soconay Suudaan waxaan dhahnaa wada dhaafayna hostel baan qabtay fara naga dhigtay marka imi halkan baad degantaa halkan baad degan hostel imi ka yaa shan bilood ba joogaa xaaladada ka warran xaaladeedu wallahi walaal ma fiicna mo kuma fiicni hostel ma wanaagsanaba waayo hostel waxaan nagala soo kulmay dhaawac aad culus waxaan nagala soo kulmay muxuu hayay de waxa ay yidoo na qaabileen yidiyoon wax laalo wax caadi ah noo qabanay hadda salaad ka baxna faraag ka yaala meesha ku soo qabanayaan xaaladeed walaal hostel ma hoo wanaagsanaba maxaa la idin qaabili la yeen maxaa ugu wacan waxa ugu wacan qaabilaada de meesha kaamka waxa haysta systemkeeda ma garanana anagu laakiin quxuntigi bay diideen ba quxuntigu ma qaabilayaan way ciliyaan ba quxuntiga badan tuu laakiin Syria iyo Afghanistan kiimada wadankan si weyn u soo galay si weyn ba loo qaabilaa si weyn ba loo qaabilaa si fiican ba loo siiyaa sharciyada marka afrikaankii afrikaankii waxa laalo loo qabanay ma jirto Niger hadaan Soomaaliland hadaan Eritrea meeshan ku dulmanay waayo maxaa ugu wacan meesha waxa ugu wacan maamulka sare meesha jooga waa Afghanistan iyo Syria waxa meesha afka meesha ka maamulaha wajirtay safarkaaga hadaan ku noqdo kharash intee leeg baa kugu baxay waxay ugu baxay ilaa Soomaaliya ilaa wadanka waxay ugu baxay 4800 oo Liibiya 4800 oo Liibiya iyo 1500 oo seen halka lagu keenay wadankan adu waxa ugu baxay 8500 ugu yaraa 8500 oo dollar ha marka hadii aad ogaan lahayd safarkaaga halistiisa ma soo gelin lahayd ma soo galay mana soo bixeen lacagteeda waan iska haysan lahaa waan gaar mana soo bixeen mana soo doonteen haddaan saa mooday lacagteeda waan iska haysan lahaa wadankan wax kaga qabsan lahaa deen mooday ay rubinaysaa taa yaad uga soo tagtay Soomaaliya Soomaaliya waxaan ku soo hooyaday iyo ciyaalkayga iyo aabaha iyo dadkay awladeedii iyana laba ciyaal aan dhalay inaan yeenan baan dhalay imisa jir weey labaduba inankuna waa 3 sano inantuna waa 2 sano waa sanad 9 bilood amir iyo amir la qalaydaada goor ma kugu dambeysay waxa ugu dambeysay bishan bisheedii sanadkan sanadkiis 2014 bisha 10aad marka misla xididan imika waan isla xididnahaa waan isla hadalnaa maxay ku yiraahdeen de wallahi walaal markaan dhaawacmay loo sheegay inaan kaygu xil waxaad samaysay hooyo waan ogahay inaad dhaawacantay oo kuugu ilaahay ha ku fududay dhaawac baa igu dhacay halkan dabaq halkan ka soo dhacay meeshan aan joogo maxaa kugu dhacay maxaad uga soo dhacday walaal de meeshan cadaalad ma taalo Soomaali hadaan nahay meesha cadaalad ma taalo mobila iyo wax iyo adigu dhaxan Syria ma isleenay kadib Syria ayuu kan isleenay waxay noo soo qaadeen booliski dibadda ayay noo saareen anaga Soomaaliya oo badan imika inaan ku warrami doono meesha jooga iyo anaga ku ligeegi dibadda ugu dhaan saxda dadkii naga qaatay moobiladii alaabta naga qaatayna dadkoodii baa markii uu turjumaa u hadlay afkiiba garanayay anagu sasa dhibtaas aan haysata kadib anigu noon ku soo noqday kaamka imika dibadda lay saaray dhibtaa darteed baan kaamka ku soo noqday iska soo tuuray dabaqa aan si dabaqa iska soo tuuray dabaqa saddexaad iska tuuray oo maxaad iska soo tuurtay walaal dhibaatada iga haysata meesha iyo daryeel la'aanta iyo qaabil la'aanta iyo booliskan rag kale oo warramayaan wadanka baa anaga aan nagu qaabilsanayn hadan afrikaanna marka dabaq iska soo tuuraysay maxaad maanka ku haysay maanka waxaan ku hayay bad inaan iskaba dhintaba oo inaad istishaad doonaysay ha nolosha igu adkaata dabeytan maxaa dhacay
تمشن بان ميل باهين ولا المشي ميل وناكسن بما هوا هي دبقت كسطورتي كدي بلا مخا دعي كدبنا دي اف عشان كومو كتش دختر كان قالي هي مخاي سيوح كو غاداي لا غعانت لا ولا غمعودان كتشبي دبركا هي امكن الحمد لله دولات هاغنا كو ورمايا وان كسبخي كومدي مركي دمباي سو عافمادي كان باك ويغو سعليه ماشي غو سعليه كان بي غو سعليه امكو في عنتها الحمد لله رب العالمين كو فيعنا ولا حاقر سمحكو قرشه سمكم اكل ولا حلال وحان كو امكو دي كبخ بان اسلا ودان سودان بخ بان اسلا واي سو قبتن مان لودي سو قبتن ودان هلك غو سعليه داوعا ودان كان باد كو داوعانت حق لهدا جوج بيغو دهن حق ان كو ياش شرعي وحان دونيا وان كو ريي بيت فيعن لي جيو كدب دي غري فيعن لا ما جيل حان خيلغان انترفيو وخبطون لا ما قان شرعي لا ما سين حقك بعد حق ولادي ودهن حقنا كما هيو وحقي حق وطن مركا محاد الشيغي سادتك كداوانيا ددك ايداواني وحنو شيغي اني هورتا ددك افريكا ايمكا جوغي ولالاديه سومااليد شرفت له وحنو ليهي هورتا يوروب خيم يالان حنا كو سهميا من ان يوروب تمادا روحي نغا دنبيي كو جوغونا الهي دي خير خير كيد الهي دن كلسي وانا لا اركتينو ادوغو مركا يوروب جوغتي فرينتاس وكلا سو ماد مقلي جيرين مركا مكا افريكا جوغي فرينتا كلا وان مقلي جيرين لكن وحن سرن جيرين ددك وحي شيغيان بين يمكن حلوات. يمكن حلوات. دبتي تاي. برفود أيه. بحمو. قاچو. أفريقيا ما كمان قاچون ترين بع. هل كمان كوا قاچون نابا؟ أدب ما سنتولا. الله مظلم ولا.